تليها ugu sareeya ciidamada militaryga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisu ay hadda gacanta ku hayaan dhul gaaraya ilaa 1000 kilometir oo isku wareeg ah oo ka tirsan gobolka Kursk ee dalka Ruushka. Waa markii ugu horeysay oo sirkaal ka tirsan militaryga Ukraine uu si cad uga hadlay duulaanka kadiska ahaa ee wajigabaxa ku noqday Kremlinka. General Alexander Siriyevski ayaa muqaal uu soo duubay ku sheegay in dagaalka uu ka socdo dhammaan jiidaha hore isla markaana ay ciidanka Ukraine hadda gacanta ku hayaan. Ku dhawaad 7 kadib weerarkaasi ayaa ciidamada Ruushka aysan wali bixinin wax jawaab ah. Laakiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in weerarka Ukraine soo qaaday uu yahay isku day ay xukuumadda Kiev ku doonayso inay ku hakiso duulaanka ciidanka Ruushka ee gobolkaas Donbas. Wuxuu kaloo intaasi raaciyay in sidoo kale ay Ukraine ku rabto weerarkaasi inay galaan gal weyn ku yeelato wadahadallada nabadda ee mustaqbalka ee laga yaabo inay wada yeeshaan Ruushka iyo Ukraine. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121